ilaahay warsamo jaamac cali muuse samari imaanahay naga siiyo naxariistii jannada allah ka waraabiyo ummadda islaamkana waxaan u weydiinaynaa in la cafiyo kulli libaax xagtima lagama waayo wuxuu ahaa rukumadii gobolka sanaag soomaaliland allah naxariistee warsamo jaamac cali muuse oo ahaa ragga ugu waaweynaa maanta waddanka ku sii harsanaa ninkii ugu dambeeyey raggii qiimaha lahaa ee nabadda dhaliyey wanaagga dhaliyey ku suntanaa xumaandiidka ilaahay ha u naxariisto jannadiina ha geeyo dadkiisana samar iyo imaan ka siiyo ilaahay samar iyo imaan laga siiyo wasalaamu inna lillaahi wainna ilayhi raajicuun waxa maanta asqaran magaalada cargaabo loogu sameeyey allah u naxariistee warsamo jaamac cali muuse oo ahaa oday ka mid a odayaasha magaalada cargaabo isla markaasina ka qayb qaatay doorka nabadeynta waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa afhayeenka madaxtooyada somaliland iyo sidoo kale dhammaan reer amiir warsamo jaamac cali muuse waxaan leeyahay inna lillaahi wainna ilayhi raajicuun walaalahay oo dhan ka tacsiyadeynaya umadweynaha ama shacbiweynaha gobolka sanaag iyo gaar ahaan caasimada degmada cerigaabo aabo warsame wuxuu dhashay 1973 isagoo ku dhashay degmada cerigaabo meelay xukunto haddeen ay xukunto degmada yifle waxa uu 21 jirkiisa soo galay caasimada gobolka sanaag ee cerigaabo iyadoo xilliga ingiriisku xukumayo macaamadiisii isagoo ka bilaabay kabacdina wuxuu ka howlgalay waaxdii kala duwanaed ee beeraha ingiriisku maamulayay muddo dheer iyo sannado badan markuu ka shaqaynayna in ilaahay jannadii farduusa ka waraabiyo maanta oo dhan haddaynu ka sheekayno taag bismi illaahi raxmaani raxiim innaa lilaah wainnaa ilaaha raajicuun kulli nafsi daa'iqat almowt maanta waxaynu joognaa jinaasadii warsame jaamac cali muuse